kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sameeyay tanaasulkii ugu weynaa iyo dawladda federaalka oo shaacisay in ay ka qaybgalayso shirka doorashada ee ka dhacaya Afisyoni. Haddaba maxay tahay sababta beddeshay fikirkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in shirka lagu qabto filla Soomaaliya? Dawladda federaalka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday golaha la magacbaxay badbaadada qaran oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare iyo midowga murashaxiinta waxay ku eedeysay inay yihiin doorasho diid. Waxaan kaloo idiin haynaa dawladda federaalka oo si adag uga hadashay kiiska badda xilli ay shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraysay in ay guushu soo dhowdahay. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah qaramada midoobay oo digniin culus u dirtay maamul goboleedyada kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib kulan maanta dhex maray Danjire James Iswoon iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii cuslaa ee ay ka wada hadleen dhinacyadaasi. Dawladda federaalka oo dhallinyaradii ugu badnayd ka soo daabushay gobolka Gedo iyo xog laga helay qorshaha ay dawladdu u adeegsan rabto dhallinyaradaasi. Haddaba maxaa ka jira in dhallinyaradan laga keenay Gedo lagu biirinayo militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, iyo in loo qaadayo dalka dibaddiisa? Xoogaa faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah 20-ka bisha 3-aad ee Maarso sanadka 2020. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaaday dibadiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasina la faahantaane. Fadlan la faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaanu ka hormareynaa oo aynu ku bilaabaynaa wararkeenna caawa. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay aqbashay in shirka doorashada looga hadlayo uu ka dhaco xarunta xalane, gaar ahaan teedhada Afisyoni oo ay horey u dalbadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana sameeyey tanaasulkii ugu weynaa kadib markii uu aqbalay in shirka halkaasi uu ka dhaco, isaguna uu ka qayb galo shirka Afisyoni ka dhacaya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa shaaciyay in shirka uu cilaamiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhacayo teendhada Afisyoni ee ciidamada cirka ee ku dhex taala xarunta xalane ee Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir Dubbe in shirkaasi uu furmayo 22-ka bishan sida uu sheegay madaxweynaha. Waxa uuna tilmaamay in shirkaasi qabanqaabadiisa laga abaabulayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wasiir Dubbe in shirka uu socon doono muddo 2 cisho oo ah Isniinta iyo Talaadada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in shirkani kaliya lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay Muqdisho ku gaareen madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uuna xusay in sidoo kale heshiiskii guddigii farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo sidoo kale lagu dhammaystiri doono. Waxa uu sheegay in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu diyaar u tahay in meel kasta oo shirka uu ka dhacayo ay ka qaybgalayso. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xitaa haddii la yiraahdo dawladda Soomaaliya shirka waxa uu ka dhacayaa badda dhexdeeda, in ay diyaar u tahay. Taasi oo u muuqatay sida dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu markaasi biseel siyaasadeed ugu muujinayso sida ay u doonayso in dalka ay doorasho uga dhacdo. Warkan ka soo baxay dawladda Soomaaliya waxa uu meesha ka saarayaa khilaaf la sheegay in uu hareeyay goobta lagu qabanayo shirka. Waxaana arrintaasi si faahfaahsan kaga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in shirka lagu qabanayo xarunta xalane oo ay dalbadeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo isagu shirkiisa jaraa'id ee markaasi dhowr qodob kaga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyoni Center, xarunta Afisyoni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyoni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku hawlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa
inaan dalkani oo inoo ajandar noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aad uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir. ayaa waxa uu dhaliil adag u jeediyey isla markaana si kulul u weeraray madasha la magac baxday badbaado qaran ee ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, siyaasiyiinta gobollada waqooyi iyo midowga murashaxiinta, isagoo ku tilmaamay doorasho la dir iyo doorasho diid. Waxa uu sheegay in markaasi ay yihiin kooxdaas ka kooban murashaxiinta Puntland, Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare kuwa aan marnaba ogoleyn in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in arrintaasi si weyn looga feejignaado. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi soo hadal qaaday arrinta ku saabsan cudurka COVID-19. Waxa uuna sheegay in xayiraadihii la sii kordhiyey dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale xafiisyada dowladda, maadaama waqtigii loo asteeyey maanta ay ku ekeed, waxa uuna sheegay in waqti kaloo dheeri ah lagu daray. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in xayiraadihii COVID-19 ee hore loo soo saaray lagu daray 2 toddobaad oo kale. Goobaha waxbarashada, xafiisyada dowladda iyo markaasi amradii kale ayaa sidoodii u sii shaqayn doona ilaa amar dambe, ayuu sheegay wasiirka markaasi warfaafinta Soomaaliya. Arrintan ayuu ku sheegay in cudurku weli si weyn uu ugu jiro guud ahaan dalka. Sidoo kalena wasiirka ayaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka faray in ay qaataan tallaalka COVID-19 ee la keenay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta ayaa soo hadal qaaday kiiska badda oo dhowaan maxkamadda ICJ ay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ku soo gabagabaysay magaalada Heeg ee dalkaasi Holland. Waxa uu sheegay in markaasi ay soo dhowdahay guusha isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in ay markaasi si weyn u fishaan guul Soomaaliya markaasi u soo hoyan doonta sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uu tilmaamay in haatan aysan iyagu ka hadli karin arrintaasi maadaama go'aanka uu ku jiro gacanta maxkamadda ICJ, balse waxa uu sheegay in rajo wanaagsan oo weliba weyn ay ka qabaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kiiskaasi ku guuleysato. Dacwadda Kenya ee markaasi Soomaaliya ay ka gudbisay ee ku saabsan biyaha Soomaaliya ayaa waxaa la soo gabagabeeyey maalin ka hor, iyadoo maxkamadda ICJ keliya laga sugayo in ay ku dhawaaqdo go'aanka maxkamadda, inkastoo dhageysigii dacwadda badda ay ka maqneyd Kenya oo iyadu sheegtay in dhageysigaasi uu ahaa mid sharci darro ah, iyadoo haatan siyaabooyin kale amaba qorshayaal kale u dejinaysa sidii ay isaga difaaci lahayd Soomaaliya oo lagu wado in maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay iyadu u xukmiso kiiskaasi. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan Warqaad TV-na, waa naga daawanaysaan. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Muqdisho waxay xaqiijiyeen in wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, uu madaxweynaha Puntland markaasi ku cadaadiyey in uusan jawaab ka bixinin arrimaha fila Soomaaliya ay kaga hadlayso doorashada kadib kulan uu maanta kula yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaana qaramada midoobay ay cadaadis xoog la saaraysaa maamulada kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Danjire James Swan ayaa la sheegay in uu madaxweyne Dani u sheegay in shirka arrimaha doorashada lagu qaban doono teendhada Afisyoni, isla markaana ay si buuxda damaanad qaade ama damaanad qaade uga tahay beesha caalamka aysanna Puntland ka jawaabin dalabkii ka yimid madaxtooyada Soomaaliya ee markaasi ku saabsanaa in shir la isugu yimaado. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in beesha caalamku ay shirka ku casuuntay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo keliya, balse aysan jirin saamiley kale oo shirka ku marti qaadan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu aqbalay dalabka uga yimid James Swan, isla markaana uu aqbalay markaasi kallaabashada go'aankii Puntland ay jawaabta kaga bixin lahayd warka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya kadib markii fila Soomaaliya warqadii xalayto ay soo saartay uu ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dhaban cad oo isagu sheegay in dowladda goboleedka Puntland ay iyadu markaasi jawaab ka bixin doonto shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
وقدام بنتينا دلني يردي وجب بنيد أيها لجسوا ضاب ولا جبل كجدو يجو أول كان مقدشو حنا لجه ليا حجر ديرة ده هلك يكو جهينهين دلني يرداسي أو دولة فدرال كي الصومالية مقدشة كنتي يوح لو أديكسون دونا دولة الصومالية أيها وح أي مجال الدولو جبل كجدو كسوا ضاب بشير دلني يرو وح حنا مركزي لوسو قاعدة مجال المقدشة أول كاني دلني يردان oo daahan aad u yar yar ayaa la sheegay in laga soo ururiyay deegaanada gobolka Gedo waxayna ku jireen xiro ciidan oo ay toobar ku qaadanayeen waxana lagu soo qaaday diyaaradii markaasii shalayto ciidamada iyo hubka geysa gobolka Gedo wararka aan ka helayna dowlad ayaa sheegaya in ciidamadan ay ku jiraan dibow isla markaana loo diyaarinayay in ay ka mid noqdaan ciidamada militaryga Soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor loona qaado dalka Turkiga si tabar ay halkaas ugu soo qaataan kadibna lagu soo celiyo gobolka Gedo bilihii ugu dambeeyay ciidamada dawladda ee loo qaaday tabarka Turkiga ayaa badankood ahaa kuwa markaasii ku hayba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan hore loo arag iyadoo dhowr jeer ay xukuumadda markaasii halkaasii geyso hub iyo ciidan oo walaac badan laga muujiyay sababta ka dambeysa sidoo kale dhalinyaradan ee la keenay Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan markaasii loo fasirtay waxayna ku soo aadeysaa sidoo kale xilli mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamulada federaalka ay walaac ka qabaan in madaxweyne Farmaajo uu ciidan u adeegsado doorashada amaba uu xukunka markaasii gabi ahaanba ku qabsado qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena tan iyo warkan war lamida inta aanu dib ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.